Muqdisho waxay marti gelinaysaa shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka kaasi oo ka furmay tendada Afisione balse shirka wuxuu kaga duwan yahay shirarkii looga hadli jiray arimaha doorashooyinka 8 sano ee la soo dhaafay maxay tahay waxyaabaha laga filan kara shirkan dhinacyadu ma ku qancin doonaan ajendayaasha miiska saaran maxay tahay doorka beesha caalamka ee shirkan bilow ilaa dhamaad shirkan ayaa ka duwan shirarkii hore waxa shirku duuminaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble inta la xasuusto taariikhda dhow ee doorashooyinka Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee ra'iisul wasaare shir gudoomiyo shir noocan oo kala ah isagoo xambaarsan awoodda madaxweynaha dadka sida dhow ula socda siyaasadda dalka ayaa aaminsan intani ay ku timid tanaasul uu sameeyay madaxweynaha talada haya ee maxamed abdullahi farmaajo oo la tilmaamay inuu qaatay mid ka mid ah tanaasulkii ugu qaraara xilli uu ka hor hadlayay baarlamaanka federaalka oo awoodda doorashada iyo amnigeeda uu ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda go'aan qaadashada madaxweynaha ayaa la aaminsan yahay in ay timid kadib markii dhinacyada ka soo horjeeda ay qaadeen tallaabo kasta oo ka dhan ah sidii dalka uga qabsoomi lahayd doorasho ha ahaato mid dadban ama mid awoodda dib loogu soo celinayo shacabka oo ugu dambeyn sababtay gacan ka hadal ka dhacay caasimadda madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa iyagu gabi ahaanba ka hor yimid wax kasta oo xal u ah doorashada sida heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii gudiyadii farsamo ee ku shiray Baydhabo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa horey garooba ka sheegay hadallo xambaarsan caadifad kuwaasi oo u muuqday bulsho kicin taasi oo la aaminsan yahay inay soo dedejisay qabiileynta ciidamada si kastaba haatan talada doorashada iyo go'aanka gaaristeeda ayaa waxay hor yaalaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya 5 madaxweyne goboleed oo lagu daray duqa Muqdisho waxaana laga dhowrayaa go'aan mideysan oo la xiriira sidii dalka uu aadi lahaa doorasho loo dhan yahay waxaana indhuha ay qaban doonaan cidda caqabada ku ah geedi socodka doorashooyinka waayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ah mas'uulkii ugu dambeeyay ee arimaha doorashooyinka la meel dhigi lahaa madaxda dowlad goboleedyada maadaama Jubaland iyo Puntland ay horey u balmareen heshiisyadii iyo wadahadaladii uu shirgudoonka ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo diidmadii maamul goboleedyada go'aankii golaha shacabka ee awoodda dib loogu soo celinayay shacabka su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah madaxda Puntland iyo Jubaland meesha ma ka saari doonaan caqabadihii ay hor dhigeen arimaha doorashooyinka mise dowladda ayaa la qaadan doonta rabitaankooda mise meel dhexe ayaa la isugu imaan doonaa jawaabaha su'aalahan ayaa soo bixi doona marka uu shirkan ku soo idlaado sidii loogu talagalay ee go'aan isla qaadashada ama lagu kala tago beesha caalamka ayaa iyadu indhaha ku haysa natiijada shirkan oo saldhig uu u yahay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar waxaana dhinacyadu ay cadaadis ku saareysaa xal u helidda mushkiladda doorashooyinka inkastoo aysan goobjoog ka ahayn shirka waxaase iska cad in wadamada daneeya arimaha Soomaaliya go'aankoodu uu yahay mid meel yaala oo ku xiran natiijada shirkan ka furmay Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier